جمعالي محمد عيسى او كاميدا لحمنود او دوان حسبيقا وعيدو قد بيه قد قدورة شوي كسياي وسو بوحيان حدبانا كاميدا قلياش ديغان كسومال لان او دوان كبيري حسبيقا كلمية ايا ولاع كموجيي دعوة دود وقاب كاي وغس عطو محكمة سري او حدا دعوة دود وطالو داي وحانو جمعالي شاقاي ان قاب آن وعناين اي حدا دعوة دود وغس عطو محكمة سري اللي بالذي عدالة درادة الغرفة يمر كوري أيام ما أنتنا واحد شرطة عدالة درادة دينا كده عضي حسب بقى وعد قديسة وحير كشيقي اللي بعنا دي كبحي أكل مياه قلي لح بلوت مركة قادو إنو حسب قدونا قلي كرو اللي بانكو أما حسب فرقرو ما أنت واحد نكسو إن قدوميا وحقوة سري وإن دليرا وان مؤهي لنين عدالة ديسة وان islaahay wuxuu sugay cadaalada markii hore si fiican buu waday maanta laakiinse waxay ku xirantay taw gacanta ku hayay hortaala ee dastuurku sheegayo iyo xeerarka dalka u yaala inuu deesada ahayd ka maro ama uu taariikhdu qorto uu siduu jecel yahay ka yeelo aad iyo aad baan u amaanayaa maxkamadaha intii hore si fiican bay wax u wadeen laakiin maanta waxaan u maleynayaa inuu xanuunkii soo galay tii uu u baahayay maxkamadaha ya waxaanu ka sugeynaa waxaan isbedelayaa waa inamo walaal ah oo markii hore la tartamay oo sharci ku fadhiistay annaguna maanta sharcigii umaanu martuunay ya ummadda Soomaaliland waxay ku kala baxaysaa waa xeer iyo sharci haddii kaa la waayana iyo wax jiraya ma jiro iyo ciddambo xildhibaan isku sharaxaysa mar haddii la kala jeclaysanayo innamadii xisbiyada ka soo baxay ya aad iyo aad baan ugu xumahay wallaahi ya waddanka in waxaad moodaa inuu ku sii socdo dib u sii siqayo xagga cadaalad darrada marka waxaan kula talinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrinka sidii ay ahayd sharciga ka maro wax isweydiin karaan waa maxay maadaama arrinkiiba maxkamadda ku jiro saska imika aad ka qabteen arintii ma waxba isbedelay maxaa halkay wax ka sii noqdeen BA maayaradaha ayaa shaqadii ummadu u diratay ma hayo shaqadii xeer jibinta iyagii ka masuulayaacayo meel kasta baraya oo odayaal urunaya inta hantidii ummadu bixiyaan oo leh haddeen habar awl lahay maayaradii la ridaya anagu waa habar awl baanay in aan calawaraamo fuulayo anaga fuulayna oo habar awla ninna meelkee laga keeni maayo ya taasaan ugu kaliftay inay soo bixi waayaan wixii go'aamadeenu suganay in badan imika ya oonu ka shakinay go'aamadiiba ya taas ay ugu kaliftay inaan ka hadlo imika arrinkiina dadku saameynay maayaraha ka mid a waa maayirkii gabile iyo berbera marka dadka siyaasadda Soomaaliland aad u yaqaan waxay dhahaan arrintaas inaanay suuragelin waa la wada ogyahay marka idinku waxaanad ku sii adkaysanaysaan maxay tahay waxaanu ku sii adkaysanaynaa xeer bay nugan dastuur ya dastuurka ama hala jabiyo ama maayaro uday meesha ha bedelaan waa iskaga tagaan ilaa madaxweyneyaalba isbedelaya madaxweyne bal iyadoo cadaalada looga sii tag oo tayadaas ka mid tahay Battery Hoosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.